iyadoo ay dhawaan ahayd markii telefishinka caalamiga ee Star uu baahiyey xaaladda nololeed ee barakacyaasha ku sugan duleedka koonfureed ee degmada Mandheere ee gobolka Saaxil ayaa maanta arrinkaasi waxa jawaab ka bixiyay hay'adda khayriga ee Khadiija Foundation iyadoo halkaasi gaarsiisay deeqo kala duwan ugu horeyn waxa goobtaas ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa hay'addaasi Khadiija Foundation oo sharaxaad ka bixiyay deeqda ay halkani soo gaarsiiyeen waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Foundation hadii aan nahay ka hay'ad ahaan annaga ma aha markii nagu horeysay halkan aan nimaadnay mana aha markii nagu dambeysay hore waanu nimi dadkana meesha lagu daadiyey oo aan guriga dhisan alxamdulillah rabbil caalamiin waanu nimi waanaan caawinay deeq raashin oo ballaadnaynna waanu siinay maantana runtii dadkaygii halkan la keenay runtii annaga oo ka maqnayna haddana way noo saamix weyday in aanu ka sii maqnaano waayo dadkan waxay u baahnaayeen gogol bay u baahnaayeen waxay ceelada ka kale u baahnaayeen waxay gogoladaana boorka iyo qodxaha ay ka magaayeen u baahnaayeen anagu hay'ad ahaan Khadiija Foundation maanta waxaanu halkan deeq dhan aan soo gaarsiinay caawo dhan konton qoys bacad dhan konton qoys dhar ay ciyaalku ay xidhaan waayo ciyaalkii dhar ma haystaan runtii anagu ka hay'ad aad iyo aad u mahadsan yihiin dadka soo raray dhibaatadii iyo maxay haytay roob la'aantii iyo maxay haytay dadkan soo barakacay maalkood iyo xoolahoodii ka baxeen maantana ay halkan joogaan maalintii horena Khadiija Foundation intay u keeni karaysay u keentay raashinkii siisay maantana dadkii aanu ogeyn halkii aanu kaga tagnay maalintii hore oo ay wax alaaliyen waxay gogladaan iyo wax maxay haytay ay huwadaan aanay haysan maalintii hore bustayaal baanu sii siinay reerkii qoyskii kastaba laba bustaanu siinay maantana waan ku soo laabanay dhadhan waanu ogeyn walaalahay halkaanu kaga tagnay dadkayga halkaanu kaga dhaqaaqnay ay joogeen meel dhaxan baa jirta hooy la'aan baa jirta marka dadka maxay haytay maanta waxaan u keenay boco roobka ka celiya iyo waxa kalean u keenay cawo ay gobladaan maasha allah tabaarakallah aad iyo aad bay dadka maxay haytay dadkii u halgamay dadkan maxay haytay mahadsan yihiin caruurtii ay geeyeen caruurtii iskuul la geeyey oo iskuul la soo qoray alxamdulilah rabbil caalamiin maanta anagu ku faraxsanahay annaguna inaan caruurtaha yaryar waxay isu seexdaan meel ay seexdaan waxay gobladaan dhanka kale iyaguna waxaa geestooda ka mahadnaqay deeqda la gaarsiiyey islamarkaana ka hadlay qaar ka mid a dadkii caawimadani la gaarsiiyey ee barakacyaasha ahaa waxaana yidhaahdeen meeshu xagga biyaana waa ka aad bay uga howlantay wixii cuntay iyo wixii ay huwanayeenna waay u keentay iminkana waa taasa waa u sidaa waxay ciidda ka gogolan lahaayeen sidaa laajigeed waxaanu ka codsannaa qurbajoog ama qurbajoog mid kastaba ha ahaadee inay iyaguna wixii deeqa iyo wixii dadkooda ay ku tarayaan ay ku taraan inay gacan qabtaan ee hareerta lala qabto dowladda hadday tahay hadday hay'ada tahay wax alaaliyo dhammaanba waxaanu rabnaa inay dadkaa barakacay ee dadkoodii ah inay wax kala qabtaan dad qaxootiya ma haystaan guryo ay galaan hooyo ay galaan baraagay u baahan yihiin hooy bay u baahan yihiin ay galaan cuntadu caafimaadka xagga dhakhaatiir bay u baahan yihiin dawa u baahan yihiin haddii la odhanayo waxaan ku yidhi caruuraha way nafaqo laayihiin caruuruhu ma seexdaan iminkii gaajo badan bay leeyihiin caruurta naasa ay ka guday ee ooyo waad yaabaysaa anigu waxaan ahay dadkii halka loogu yimi madheerada ee madheerada jajaban iska fadhiyey ayaanahay hantida meliyaanba xooli way ka baxeen haddana dee dugsi yar baa iskaga jiraan dabada kula jira dee wixii ilaahay siiyaa baan ku cunaa marka waxaan doonaynaa dad wixii nalagu tari karo karnaysaa ama naloo qaban karo dadka badan dee badhna bustayaalba qaateen waxbay qaateen badhna waxuu may qaadan marka anagu wixii hore waxba kamaanaan qaadan laakiin waxaan ku bustayaashii dee waan u baahnay dee naloo heli karo oo maana qaadan anigu arrintan watay may qaadan laakiin alxamdulillah dee waxay gaadho waxay gaadho ayuu wax walba la siinaya dalba wixii ay gaadho baa la siinaya deeqdan hay'adda khayriga ee Khadiija Foundation ay gaarsiisay barakacyaasha duleedka koonfureed ee degmada Mandheera ayaa daba socota deeqo kala duwan oo ay hore hay'addan uga geysatay dadkaasi ayaa daba socota deeqo kala duwan oo ay hay'addan gaarsiisay dadkaasi iyadoo tani noqonaysa markii labaad ay hay'addaasi gurmad ka geysato barakacyaasha duleedka koonfureed ee degmada Mandheera Cabdi Samad Cali Axmed Telefishinka Caalamiga Star TV Hargeysa